روب دبيل وطا ايا وحاي كدين تولاد بود علي هستما دادك مدبو لحار روب كاسي دبيلها وطي ايا وحاي خسارة سو غارسيين دادك تولاد هاسي دقنا وحاني خسارة هاسي سو غارين قريها اي دقنا يين مساجد كي لغو تكن يي اسكول كي وح لغو براني يي راشن كي اي قود لها يين داد كاسي وحاكلو او دا وعي فضو سو غارين قار كميدا dadkii tuuladaasi deganaa waxaana goobtaasi kula kulmay hooyo kamid ah hooyooyinkii khasaaruhu soo gaareen oo ka sheekeynaysa sidii ay wax u dhaceen waxaanay tiri markaan ka yaabnaan isla guriga gala markaa waxaan ahayn lix qof arurta iga soo horaysiyeenano gurigi markay galeen ay halkaa daarada istaageen ayay la kulantay dabaysho guriga jingada ka qaaday tabad markan ka guriga gariirayaan halka ka soo qararo halka imka taaganta ka dambaysay aniga dabaysha guridi markan ka xisilina oo daa arigo dhanbay dushay ka saartay mar dambe aniga oo di hoos galgana ilaahay garqo markaas aan caroomsan gurigi galay caruurtii waxaan u tagay waxa la wixii dhagax guriga saaray ku daadanayaan marka ayn dhagaxaanta imka xaga bidixday naga qabanayay waaweyn arkay san inta leegihiin waxa ku hoos jiray afar ubada iyo inan roono sida caruurta ugu hayo beerka waxaa soo dhagaxa xagaa bidxad inaga qabanaya ka bacdi markaan siri la carar haddana dhagaxaantii dusha ay qabsatay oo gurigiiba dusha ka dilaacay waxaan siri haddana adigoo intaad baxaysay kugu dhiciyay ku nasiibso sidaan halkii ugula jiray caruurtii ee dhagaxaantii noogu dul daadanayeen ayuu ilaahay iga qaadsiiyey roobkii yaa markaa caruurtii oo wada gariirayso dhoobo iyo dhagax yar iyo wax walba ku dhaceen laakiin ilaahay jingadii ka badbaadiyey ayaan kala baxay waxaana halkaasii soo gaaray gudoomiyaha degmada Buluxaar Ismaaciil Xasan Maxamed iyo mas'uuliyiin uu horkacayo oo iyagu gurmad ugu yimid dadkaasi khasaaruhu soo gaareen waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waxa ka dhacay dabeyl aynu ku qiyaasi karno sida gaalada tulaada tsunami oo kale saqafyadii guryaha iyo masaajidkii iskuulkii dhibaatooyin baa soo gaaray dadkii guryaha lahaa khasaaraha weyn oo ku dhacay waa waxa weeyaan roobkii markii dabaysha ay ku dhacday xalaalayo wixii cunto iyo raashin uu yaalay way ka qoyeen marka dadkaasi waxay u baahan yihiin in degdeg ah wixii loo kari karo loo soo gaaro cidii ay qusaysaba cid kastaba ha ahaatee ama gobolka saaxil ha ahaato ama hargeysaba ha ahaatee marka waxaan ku codsanaynaa dadka in degdeg wixii loo kari karo loo soo gaaro siiba waxaa ugu sii muhiimsanna maaragtay iskuulkii oo dee iminka caruurtii ay dhiganayso oo waqtigii iskuulada lagu jiro haddii roob dambe uu yimaado dee kuma dhigan karaan oo caruurtii ma fadhi karto masaajidka waa saasi leeg marka in dadka lasoo caawiyo oo maalinkan maanta siiba iskuulka iyo masaajidka iyo dee waxa kale shicibka loo qaban karo loo qaban karo guryahaba in maaragtay dadka degdeg loo soo gaaro ayaan ku codsanaynaa meeshan waxaa dumay sagaal iyo toban guri oo nooc walba leh buulashii jiingadihii aqalladii daaraha ahaa waxaa intaa dheer masaajidkii iyo iskuulkii iskuulka way ka qaaday jiingadda waxa weeyaan saddex galaas iyo ofiskii iyo iyo stoor iyo masaajidkii intaana way ka qaaday dhammaanba geedihii waaweynaa ee harhka lahaa ee la hadhsanayay ee magaalada gudaheeda ku yaallay sida sawirka ka muuqata dhammaantood way wada rogtay oo geed taagani ma jiro aqalladiina wax taagani ma jiraan markaa waxaanu leenahay hadday tahay gobolka saaxil ee deegaankani ka midka yahay haddii ay tahay hay-adaha samafalka komishanka caafooyinka qaranka dhammaanba waxaanu leenahay si degdeg ah ha loogu soo gurmado dadka waxay cunaan iyo waxay roobka ka galaan labadaba u baahan anigu waxaan joogay magaalada Hargeysa oo aan ka soo gurmaday xalay sagaalkii habeenimo ayaanu imi magaaladaasoo imiga wax la ruriyey baa arkaysaani waxaala wax abuuriyo waxaa hariiraa nagaxiga ay waran yihiin wixii aqalada laga qaado xaggii wixii dhaawacii dadka raggiiga horreeyey baa sheegay qoladii dhaqaatiirta ahayd shan iyo toban iyo toddoba iyo toban labadaba way sheegeen iyagu waa taa ay ka warrabeen wax dhibaato weyn qabaana ma jira bay yidhaahdeen waxaa seen u sheegayaa dowladda iyo hay-adaha samafalka iyo ciddii daaq bixin karaysaba meeshani khasaare ballaadhani ka dhacay
ودادكاسي كو هوي بيلي او راشن وحي هايستين كو قويي او وحي هو داني او وحي عنان بايو باهيه مي مقالبة دادوين ها كورياسة توغا ما نودح مرينا نقول لكن دي هاوش وين نقادين بيلي نقف ورمو سو عبرية لطو وادو البورا هادو لمرماري كرايو ماها تركوب السوغان كما هاينا ايقا دادكاد دبده لكن waxaan idinka warramaynaa baahida magaalada Taala oo imika cidii joogtaba u muuqata waxaan leenahay dadka si wuxuu u baahan yahay gargaar degdeg ah waxaan leeyahay inteena aanu helinna dhibaatooyin helinna waan uga duceynayna intii ay ku dhacdayna waan ka tacsiyadeynayna cidii daneynaysa iyadoo sadaqad waa inay gacan ka geysatona anigoo aan waacida iyo waacida lahayn waxaan jecelahay inay gurmadka iyo dhibaatooyinka dadkan haysta ay ka qayb qaadato dadka ku dhaawacmay waxay gaadhayaan ilaa 15 qof 15 ka qof dhaawac og ma aha dhaawac arisa oo meel la geyn karo waa dhaawac fudud kadibna halkan ayaan ku daweynay wixii fududa ayaan u qaban karaynaa wixii aan u qaban karaynaa wax kale meel loo diri karana dhaawac ma jiro laakiin masiibada halkan ka dhacday waa la arkayay waxa weeyaan guriyaha iyo hoygii ay dadku galeen marka in dadkan aan halkan ku daweynay qaar badan waxaan siinay daweynkii aan sidee ee gurmadkan ugu talagalay waxaanay dadkaasi khasaare u soo gaareen baa ku direen xukuumadda ganacsatada iyo shacabka Soomaaliland sidii wax looga qaban lahaa arintaas ku dhacday Xamse Jaamac Hussein Television ka caalamiga Star tuulada Boodaale